رئيس الوزراء حكومة جمهورية الصومالية حمزة عبد البراء وكقيب قلي مناسبة أوسو أغازمي تليها عيدا كبوليس كصوماليا تاسي أو لوغو محد علن لي مسؤولين تي إسراكيشي كقيب قشاشير إن دوانا هم بكسعوني يمقادة مقدشو إيها شير كبوليس كصوماليا كاسي أو كر لوغو قادة يتايدا أقوانتا يسيدو كالاتراد عيدا مدى بوليس كصوماليا رئيس الوزراء حكومة الصومالية حمزة عبد البراء يا مناسبة دا كجي دي قدبت دير لنع يبادن تابانيسا تاسي او كغاحوك ورمي قولها اي عيد مادة بوليس كاكاقارين الى لنتا نبادة وحانا او سيدو كلافرين او دري لمان قيبها كلادوغان اي عيد مادة بوليس كا ان اي دور كاقاتان فتهادها يسامين تشعبك اي كوياشن قوبه اي كده اين روبك بوليس كو رنتي شقادة او قبتاي شقادة بوليس كا ويكوين تاي وايهم دمبابا وقبانا يي شقادي ملتري ayuu qabtaa shaqadii booliskana waa qabtaa dhowr shaqo kala duwan buu qabtaa waxaad ogtiin hadda dhibaatooyinka ka dhacay gobolada ee biyeelaha isku dhacay qaybta ugu xoog badan ay ka yihiin booliska oo ay dadkii ay meeshaas ciidamadii ay joogan oo ay kala xalinayaan ee oo loo diray dhulka la qabtay ee qawaarijta laga qabtay nabadayntiisa iyo booliisayntiisa ayay qaybta ugu weyn ka qaataan marka runtii ee awood aad iyo aad muhiim u ah oo tabartooda ka weyn oo culays ay saaran tahay marka aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin ciidanka booliska waxaan ugu dambeyn ku baaqayaa in amniga oo ah hawl inoo wada taala in laga wada shaqeeyo dhammaanteen amniga inaan ka shaqeyno إن الله يستدغن خوارجتا يعدوغا لباتو دا بلندل كيانا كو هيا إذا مدى نورنتي أي عشرة داو ديغان و أي بنانا داو ديغان مغالا دان مقدشانا هبين إيا مالين هنتي أي أسو جيدان سيدي أي وغن نديفين الهايان كان نديفيه هادانا دادكا وحلو باهاي هاي غير مقدشو إن أي لشاقيان إذا مدى أمنيغا magaaladaani waa caasimadii dalka Soomaaliyeed dadka Soomaaliyeed oo malaayiin ah degan waxaan rabnaa inay isbeddesho hadii la yiraahdo oo aan mar dambe waxba isqarxiyay iyo maxaan ku dhahaa argagixisa meel kaga jirta in la waayo rabnaa wali waxaan tuhmaynaa wada shaqaynta bulshadu inay aad u hooseyso marka waxaan rajaynaynaa in lala shaqeeyo ciidamada dhinaca kale rais wasaare xamse cabdi barre ayaa khudbadiisa ku soo hadal qaaday fatahadii iyo daadadkii ka dhashay roobkii ka da'ay gudaha magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya kaasi oo saameyn ay ku yeesheen shacabka ku dhaqan muqdisho rais wasaare xamse cabdi barre ayaa fariin adag u diray gudoomiyaha gobolka banaadir yuusuf xuseen jimcaale in uu si degdeg ahi kaga jawaabo cabashada ka soo yeeraysa shacabka muqdisho kuwaas oo go'dan ku kala noqday xaafadaha iyo degmooyinka gobolka banaadir kadib markii goobihii ay marayeen biyo dhigeen daadadkii ka dhashay roobka reer muqdisho fariintiini waana soo gaartay laba fariimood oo muhiim ah oo dadka reer muqdisho ay soo direen ay jirtaa oo fariintooda aan gaarnay mid aynu soo gaartay mid waxa weeye biyahaas in wax laga qabto oo iyo daadadka mar walba magaaladan ee ku soo rogmada oo dhex fadhiista oo dhibaat jidad magaalada kala gooya oo dadka dhibaateeya oo guryaha biyuhu ay galaan taa in wax laga qabto waa qodob qodobka labaadna waxa weeye amnigii haddiiba magaalada fiicnaaday in dhagxaanta la qaado ayagana waa fariimaha ka imanaya bulshada waxaan leenahay bulshada reer muqdisho fariimihiina wayna soo gaareen waana la samaynayaa haddii ilaah yiraahdo arrintaas gudoomiye waxaan gobolka faraynaa inay u hawlgalaan sidii wax looga qaban lahaa waan hubaa inay ku dhex jiraan oo aysan labadan habeen seexan oo aada ordayeen laakiin haddana waxaan u baahannahay in sideedaba in magaaladan habka ay hadda biyuhu ay u fariistaan iyo siday ku socdaan iyo laamiyada la dhisayo maalin walba dhisaysaan way isdiidan tahay marka waxaan u baahannahay habkii dhirinka ahaa ee biyuhu u mari jireen ee saxda ahayd in la raadiyo oo magaaladan biyaha laga saaro dhibaato badan oo muddo dheer lagu soo qabay baa jirta jidka la sii dhisaana wax weyn ma keenayo meeshii biyaha shubayeen buu celinayaa kadibna waxay noqonaysaa inay xaafado kale ku dumaan marka culays badanaa ka jira magaalada waddankeenna maalmahan waxaa ka socdaa roobab waaweyn iyo daadad ayaa ka socda runtii dad badan oo fara badan
oo nus milyan Soomaaliyeed. Abdulqadir Maxamed, CBA Muqdisho. Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga oo ugu adeega meel kasta ku bixi biilasha. U dir hana lagaaga soo dira meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo degmaanta oo ku maare kuna hormari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.